قد دنت عشق مباركة على أهل التقى والبر والإحسان. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. فضل الإله الواحد الديان. ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى مخلوقاتك ضمان أصغى أبوري هدنا أصغى كلا دورته. وربك يخلق ما يشاء ويختار. إلهي وإنا سبحانه وتعالى وحليه هاي ربك ومدك أبورا وحو دوننا دورته. مخلوق أصغى وضع أبوري هدنا إلهي وكلا فضلي. دولك دان أصغى أبوري مكو كفضلي oo dhulkii oo dhan ka doorta. zamankana asagaa abuuray xagga habeennada 10ka ramadaanka ugu dambeeya ilaahay u doorto ugu fadli badan sanadkoo dhan. xagga maalmahana maalmaha bisha dilxija ugu horeeya 10ka waa bisha aan rajaynayno habeen dambe oo axada inay dhalato. 10ka ugu horeeya ugu fadli badan. إلهي أصغى وحو دونا أبورا وحو دونا فضلا. فضلي الداس إلهي وفضلي مركة طوان كاس والرحمة إلهي. وإلهي أمدان أمة محمد أقولنا حريصي سيقار. أمديه رقارا كن سنة قاري جري. عمري قدوات ديرا. لكن أمدان أمة محمد وأمد عمري قدوات قابيه. nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu sheegay ummadiisa cumrigeedu ma bayna 60 ila 70 waxay u dhaxaydaa 60 iyo 70. nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam inta ka gudbayda waa yartay 70. aksarka ummaddu waxay dhamaanayaan 70 iyagu gaari. cumrigeedu aad u yari. ilaahi weyna marka wuxuu ugu naxariistay maadaama cumrigii yar yahay ayna ummaddiina ilaahay khayr la doonay oo la rabo inay la tartamaan ummadii 1000 sano noolaa 100 sano noolaa. ilaahay wuxuu siiyey fursado iyo waqtiyaal cibaadadu ay fadli dheeraada leeyihiin. ilaahay weyna maalmaha iyo habeenada uu doortay markaa wuxuu ugu talagalay dadku inay cibaadada iyo daacaadka badsadaan si waqtigii gaabnaa ay u kabaan oo daacaadkaas ay sameeyaan ay ku gaaraan waqti dheer dad noolaa darajadu iyo mid ka badan. nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ma min ayaamin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-'ashr. ma min ayaamin العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام. حديث إمام البخاري صحيح سوكوريي عبد الله بن عباس وريي نبي وحيري صلى الله عليه وسلم مجران مالمو عمل صالح الله سميو إلهي أبتي صلى الله عليه وسلم طبعا كان مالي مجران حتى رمضان كمال ميسا مالمهانا كفضل بضا. حقا حبيننا مركا اللي يرهدو 10 دنبور رمضان وفضل بدن عيل اللي يتوقف فيها كل شيء. لكن مع المهم مركا اللي 10 كان فضل بدن مج صحابة waxay yiqiineen amal aad u weyn oo quraanka iyo sunnada lagu amaanay oo ah jihaad fi sabilillah. markaas yiraahdeen ya rasuulallah walal jihaad fi sabilillah inta kale xataa amalka maalmahan la sameeyo hadduu fadli badnaado jihaad fi sabilillah ka war
nabigu wuxuu yidhi walal jihaadu fii sabiili illah xataa jihaad fii sabiili illahi maalmahan camalka la sameeya ka fadli badan hal jihaad marka laga reebo ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay hantidu ku jihaada asagaa leh naftiisiina waa baxay asagiina waa la dilay maalkiina waa la qaatay qofkaasu maalmahan camalka la sameeya waa ka sarreeya inta kale camalka maalmahan la sameeyaa ka sarreeya taas darteeda waxa weeye ibnu rajab alxambali wuxuu yidhi wuxuu ku tusay xadiidkaas camalka waqtiyada kale laga fadliga badan yahay samaynta maalmahan la sameeyo wuxuu ka fadli badnaana camal awal ka fadli badnaa isaga ka dheeraana waana waqtiga uu ku soo aaday marka waa arrin aad u weyn waa arrin aad u weyn maalmahan waxaa ku jira yowmu carafa maalinta sagaalaad oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska muslimka maa min yowmin akara an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaar ma jiro maalin ka badan ilaahay addoomma uu naarta ka xoreeya maalinta carafa ma jiro maa min yowmin akara an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa maalin ilaahay addoommada naarta ka xoreeyo oo ka badan maalinta carafa ma jirto addoommada ugu badan ilaahay naarta maalintaasuu ka xoreeya sidaas daraaddeeda maalinta uu shaydaanku ugu dulliga badan yahay maalintaas waa dulloobaa sababtoo ah shaydaanku wuxuu arkayaa dadkii uu ku soo dadaalay oo uu islahaa naartay uu helkuugu noqonaya naarta dhexdeeda markaad ku hubsato aad u khudbayd oo aad tidhaahdid ballankii alle alla ballanu idiin qaaday anna mid kii alle idinkaa khilaafteen anna kaygii waa idinkaga bax wax iima qaban kartaan anna wax idiima qaban kareen naarta aan wada joogin dadkii uu islahaa halkaasaad ugu khudbayn doontaa oo wuxuu arkaya ilaahay u soo toobad keenay oo camal saalixa ku dadaalay oo ilaahay camalkoodii iyo toobaddoodii aqbalay oo naarta laga xoreeyey markaasuu isha hooska ka dhigaya waa maantuu shaydaanku ugu dulliga badan yahay addoommada ugu badan ilaahay ka xoreeya naarta nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wainnahu layadnuu fayubaahi bihim almalaa'ika ilaahay waa soo dhowaadaa maalinkaas markaasuu ugu faanaa malaa'igta addoommadiisa caabudaya kuwa carafo dhooban kuwa adduunka dacalladiisa kala joogee sooman adkaarta kuwa akhrina kuwa qur-aanka akhrina kuwa alla xusaa markaasuu yidhahdaa ma araada hawlaa kuwaan maxay iga doonayaan dembi dhaafay rabaan jannay rabaan waa u dembi dhaafaa jannadu u waajibina cadaabkuu ka xoraynaa waa maalin la abuursan jira waxaa ku jira tobanka maalinta ugu weyn maalmahoo dhan oo ah yowmu naxri maalinta tobnaad ee nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina acdama yowmin cinda allahi yowmu naxr ina acdama ayaamin cinda allah yowmu naxri uma yowmu lqarri ilaahay agtiisa maalmahoo dhan maalinka ugu weyn waa maalinta tobnaad waa yowmu lxaji alakbar xajka acmaasha ugu badan maalinka la sameeyo wey ee jamratulcaqaba la tuurto ee dawaafka la dawaafo ee sacyiga la sameeyo ee madaxa la xiirto ee hadyiga la gowraco waa acdamu waxa weye yowmu lxaji akbar wey ilaahay agtiisana waa maalinka ugu weyn addoommada dacallada adduunka ay ku qalayaan malaayiin xoolaa qof walbaaba ilaahay ugu dhowaanaya neefka uu qalay maalin caadiya maaha waxaa ku xiga maalmahoo dhan maanta 11aadoo la yidhaha yowmulqarri qarri waa sugnaasha waa maalinta xujaydu ay mina ku sugan yihiin oo qof tegaya uusan jir ilaa maanta 12aad qaara tegayeen yowmulqarri aa ku xiga maalmaha haddaba waxay tahay maalmahaas fadliga badan qofka ka faa'iidaysana waa qofka daacada alle ku camira ee hadday adiga ku soo maran adaan daaco alle ku camirin wax yar oo faa'iido ka heli maydo wax qayrana ka heli maydo waxa qayrka ka hela waa qofka daacada alle ku camira maxaa nala ka rabaa marka khulaasadana la ka rabaa waa maxay muttaqiin inaan noqono
inaan isku dayno inaan ka noqon muttaqiinta taqwada inaan laazimno taqwa waa maxay waa daacaadka in la sameeyo waajibaadka aad loo ilaaliyo sunnooyinka aad loo ilaaliyo wax sunna aan la fudaysan waajibna aan la dayicin salaadaha waqtigooda lagu ilaaliyo sunnada la daa'imo qur'aanka la akhriyo adkaarta la badiyo daaca in lagu camiro soonka la qofka lagu leeyahay iska badiyo qofka kale soonka sunnada uu soomo nabigu 9 maalinba waa soomi jiray 9 waa soomo in la soomo qofka soonka sunna sadaqaadka la badiyo kuwa waajibka lagu dadaalo kuwa sunnada lagu dadaalo loo diyaar garoobo udhiyada loo diyaar garoobo wax ilaahay lagu caabudo waxa ugu weynay kamid tahay maalinta tobnaad udhiyo inaad qasho waxaana muhiim ah qofka u diyaar garoobaya udhiyada waa inuusan bishu maalin habeenkay dhalato laga bilaabo ilaa uu neefka qalo tintiisa iyo cidiisa oo inuusan taaban waa qofkii ku talagalay inuu udhiyaysto bis qofka kale waa iska jara kara qof kastoo ku talagalay inuu udhiyaysto u diyaar garooba waa inuusan taaban jirkiisa macnaha tintiisa iyo cidiisa haddaba iska sii jar maanta caawa iska sii jir yay kugu dheeraan laakiin haddii la gaaro khalaas daacada ilaahay oo la doonayo inaan ku camirno si gaar ah maxaa ka mid ah dikriga ilaahay nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam maalmaha ugu fadliga badan ee camalka ilaahay agtiisa loogu jecel yahay maa min yowmin acdama cinda allah wa axabba ilayhi fiihi min alcamali saalix min hadihi alayaam maa min ayaamin أعظم عند الله ولا أحب إليه فيه من العمل الصالح من هذه الأيام العشر مجرو مالين كوين أما عمل صالح اللي عليه طبعا كان مالين فأكثروا فيه التهليل والتحميد والتكبير ذكر على فضيل الباقيات الصالحات مركي عروطة يضوء أتكال التكتان وتكبر آدو xoolaha iyo adugu aad kala tagtaan qaraabada iyo adugu aad kala tagtaan saaxiibada iyo adugu aad kala tagtaan kaliga aad qabri joogto shayga ku baaqi noqona albaqiyatu salihat kuwaas badi la ilaha illa allah alhamdulillah allahu akbar subhanallah la hawla wala quwwata illa billah dhikri ala badi saasaraade marka bishaan dalato saxaabada أبو هريرة عبد الله بن عمر سوقي آدي جري مركاسي تكبير سجري مركاسا مسلك مركو المقلوب تكبير سجري سوق لما إسلاك قريرة الله أكبر الله أكبر الله أكبر لكن الصدر كواس قضيران ليري كنها تضربتان والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار إلهي وينا وحو بلن قاضي ضدك الصحابة قضينا جنة إلي دقاء قضينا لي ذكرك الله سوق وكو عمرنا ما أنت السوقية ذا إنه مصاصة ما يهيستا كو عمرنا ملك استود مقالة مرته وحيس لك جديدة يموسي صوت الشيطان هيس يموسي لكن إنك مقاشو ذكر على وياه بل كو عن حتى هيسي موسيقى يبو الشيطان وحشونا يقول الله أكبر كرو يرهدك الله أكبر كرو مروانا متك أصواق السنة الله أكبر الله أكبر لكن متك موسيقى يهيسي يصوت كالشيطان ما حشونا محايا لوحي الدريمة أرين أمد عادي كنحن قطيرين منكر كيا معروف نقول متك ضاعب الله يانا معروف كيا منكر ويكاري وقصة وابهدوه إليه arintaasu marka maarin ugu qurxoona ma arin ugu mudakara ilaahay naxariistiisa adduunka aakhira naxariis alle ugu mudakara ma sida saxda waxay tahay si aan raxmadda alle u mudana adduuniya aakhirada suuqyada iyo dikriga alle ka dhawaa oo bishu marka dhaato qof kasto naga mid ah adu qofna amri suuqa iska mare allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar
والله أكبر ولله الحمد iska soco danahaaga qabso dad badana xasuusaa waa ku dhawaaqaya inta aad xasuusido ku dhawaaqo ajarkooda kala leeyahay marka taas badiyo uu nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam dhikriga alla badiyo waxyaalaha muhiimka soonka ka mid oo nabi maxamed uu yiri sallallahu alayhi wasallam man saama yawman fi sabilillah baa'ada Allah wajhahu 'an an-nar 70 kharifan hal maalin ilaahi dartiis qofka u sooma wajigiisa 70 sano naarta laga fogeeyo sadaqaadkiya ka mid ah ee dadka ku dadaala maalinta zaalimiintu walwali doona uu soo walwalay alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu manna wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun dadka maalkooda bixiya sadaqaadka bixiya aan markay bixiyaan dadkay siiyeen ugu abaal sheegan aan dhibaato u geysan ilaahay agtiisa ajar ku leeyihiin ma cabsan doonaan maalinta aakhira la tago maxaa yeelay adduunkay ku cabsadeen ma cabsan doonaan mana walwali doonaan adduunyana kama walwalayaan laba shay midna ka walwali mayaan oo ka tiraan yoomayaan nicamkii adduun oo ka tegay kama walwalayaan wax ka fiican la siina aakhira eelkoodii ay ka soo tageenna kama walwalayaan allah u xifdina idaadada adugu aad samaydo ilaahay caruurtaada ku xifdina ehelkaaga ku xifdina taasaa qaasatan maalinta carafo waa inaan u wada diyaargarowna xataa qofkii aan 9 kale soomin 8 kale maalintaas in la soomo nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallam hadiiska muslimka wuxuu yiri siyaamu yawmi arafa inni ahtasibu ala allah an yukaffira as-sanata allati ba'da wa sanata allati qabla hal kamalin oo arafa soonkeeda ilaahay waxaan uga ajar gurubsana inuu wala sano igu dhaafay sanadii hore dhan dambigeeda iyo sanada dambe dambigeeda bal hal maalin firi hal maalin marka walaalayaa qof kasta oo naga mida waxa la rabaa inaan isku dayno inaan awliyada ilaahay ka mid noqono awliyada alle oo ilaahay u ballan qaaday inaysan aakhira cabsan doonin ala inna awliya allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun awliyada ilaahay aakhira ma ka tagaan cabsada adduunkay cabsadeen aakhira allah uga daro mana murugoodaan oo laba shay kama murgaan nicamkii adduunay ka soo tageen kama murgaan wax ka fiican la siiya caruurtii iyo eelkay ka dhinteen kama murgaan allah u ilaaliyo u xifdina waxa la leeyahay annaga ku ilaalinayna kama murgaan awliyaha lagu noqdaa alladina aamanu wa kaanu yattaqun wa dadka iimaanka iyo taqwada laga helay ilaahay xaqiisii rumeeyay kadibna wixii allah amray ilaaliyay wixii allah ka reebay ka fogaaday sunnooyinka daacada ku dadaalay qof kasta ka mid naga mid ah naftiisa inuu dahiro si uu u cabsi beelo maalinta zaalimiintu gacanta qalinaya ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا dadka fursadaha dayacay maalinta insha Allah oo ilaahay dib hal leeyay fursad ya halaysi dib cirina lama qofka laakiin furaska aan dayacin markuu ilaahay mawdka u keeno farxaya markaasuu farxaya ilaahayna waa ku farxaya la kulankiis markaasuu ilaah ku farxsan la kulmaya ilaah jecel ayuu la kulmaya markaasuu raaxaysanaya laakiin qofka furaska dayaca fursooyinka dayaca wuxuu la kulmaya ilaah u careysan rabbi u careysan la kulmaya ilaah nicab la kulankiis asaguna la kulanka alla waa nacaan marka mawdku yimaado fursadihii tageen ayuu ogaana inuu fursadihii dayacay markaasuu calacalaya ulay dib la ii cali rabirjicuun lacalli amalu saalihan fiima tarak rabbi waxyir dib la ii cali waxaan ku soo bedelaya waqtiga aan dayacay amal saalix markaas alla leeyahay kalla innaha kalimatun huwa qailuha ma ya waa kalimadu qofku iska yiri taasu qiimo male fursad maraysi martaba ma jiro furaska marka aan ka faa'iideysan yaanan dayicin meel aan gaarayna ma naqaano aan ka faa'iideysano rabbina waxaan weydiisayna inuu nawaafajiyo furaska inaan ka faa'iideysano una naga aqbalo
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد